wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo warbaahinta hiiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo diyaarinaya muushin ka dhanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka xamse cabdibare madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo cafis u fidiyey maxaabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho culimada diinka soomaaliyeed oo soo dhaweeyay tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo ku xirxiray goobo ganacsi oo ku yaalla degmada cabdilcasiis ee magaalada muqdisho abaabul dagaal oo maanta ka soconaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoona dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan ciidamada maamulka somalilan iyo sidoo deegaanka tirada musharaxiinta u taagan xeelka duqa magaalada toronto oo sii kordhaysa iyo muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi oo cabanaya dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo britain oo shaacisay inay muwaadiniinteeda ay kala baxday waddanka suudaan oo muddo 2 toddobaad ah uu ka soconaya dagaal culus soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta somtel somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha soomaalida ku hadal iyo internetba mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal warkii oo kooban ayaad dhegeysateen waa subaxnimo isniina taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 4-aad ee abriil ee sanadda 2023 haddii aynu ku bilowno warar isa soo taraya oo ka soo baxaya ila wareede lagu kalsoon yahay ayaa sheegayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ay diyaarinayaan muushin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo shaqaynaya haatan wax ka yar 1 sano xildhibaanada muushinka wadoo la sheegay in ay kala joogaan gudaha iyo dibadda dalka ayaa gaaray 200 xubnood iyadoona qorsheynayaan in muushinkan ay geeyaan baarlamaanka marka uu furmo kala fadhiga golaha shacabka uu haatan fasax ku maqan xildhibaanada muushinka wado oo la sheegay inay kala joogaan gudaha iyo dibadda dalka ayaa gaaray 200 xubnood iyadoona sidoo kale qorsheynayaan in muushinkooda uu dhaqangalo sida wararka ay sheegayaan xildhibaanada muushinka wada ayaa inta badan waxay ka soo jeedaan deegaanada maamulka puntland iyo sidoo kale somalilan iyadoo macluumaad la helayo intaas ay ku darayaan in siyaasiyiinta gadaal ee ka riixaysa muushinkan uu ku jiro madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale xildhibaanada muushinka wada ayaa waxaa ku jiro kuwa xildhoonaha oo iska waayay xilalkii ay magacowday dowladda soomaaliya kuwaas oo damac uu kaga jiro inay xilal ay ka helaan xukuumadda dambe waa haddii ay ridaan ra-iisul wasaare xamse cabdibare ololaha muushinka ayaa si xawliha u socda iyadoona xildhibaanadu ay wadaan isku dayaan inay markaasi taageere ay u helaan sidii codka kalsoonida ay ugu heli lahaayeen iyagoona sidoo kale la xiriiraya xildhibaanada kale aanan weli ku jirin si ay markaasi ugu dhaadhiciyaan muushinka dadka dhaliilsan muushinkan ayaa aaminsan inuu carqaladayn karo gulufka dagaalka ee dowladdu ay ka wada dalka kuwaasi oo ka dhanka al-shabaab waxay kaloo ay qabaan inuu dalka uu gelin karo xiisad siyaasadeed oo dowladdu ay markaasi ka mashquulinayso waajibaadka ka saaran dalka wasiirkii hore ee warfaafinta soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye waxa uu sheegay inay la soo xiriireen xildhibaano muushinka wada balse uu iska diiday inuu qeyb uu ka noqdo waxaana uu xusay inuu ku qanacsan yahay waxqabadka xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdibare xilligan ay markaasi habooneen in dalka laga hirgeliyo qalalaasa siyaasadeed waxay sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood ay dalbanayaan in la joojo muushinada markaasi isa soo taraya ee la xiriireen xilka looga tuuro ra-iisul wasaare xamse cabdibare 172 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho iyo sidoo kale excontrol afgooy ayaa la sii daayay markii uu cafis ugu fidiyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud munaasabadda ciidul fidriga awgeed xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu gudanayo waajibaadka dastuuriga ayaana sidoo kale soo jeedin u sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inuu cafis madaxweyne lagu sii daayo maxaabiista ku xukuman dembiyada fudud ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho sanad kasta markii la gaaro maalmaha ciidda ayaana madaxda
وقصر رئيسة دالك يسيدو كلا مدحد الدولة قبلية دا وحي عفي سوفي ديان قار كمي دا محابيس تا كوحران حابسي دا دحيم قدشوم علماء الدين كصومالية ديا وحي سودو ويين تلابدي وقادي قدوميها قبل كبنادر رحنا دوغا مغالا دا مقدشو تاسو لغو حريي قوبو مركاسي لغو استعمالو وحيابها من كدوية وكويا لا دقمد عبدالعزيز غارهان حيفت الليدوم culimada ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen talaabadan oo qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ee nado magaalada Muqdisho Yuusuf Hussein Jimcaale Madale ay mudan tahay bogaadin iyagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in lagu taageero talaabadii uu qaaday gudoomiyaha Madale waxaan rabnaa maanta ama galabta in aan bogaadino talaabo qaadka gudoomiyaha gobolka talaabaha uu qaaday waxyaabaha uu ka hortagay وناك أو سميي قدوميها قبلك ومسؤولك قبلك بنادر لنعك استعصيها مسؤولك وحالو باهن يهي إن لغو تاقيرو لو بلن قادو إن للاشاقين هاي وهو سميي رد الفعل القبيح فعل حن يو رديي هاك رديي محوكو رديي وهوكو رديي فعل كاس وحو مناسبة ayuu ku radiyay waxa weeyay inuu la soo baxay dhangadiisa iyo ushiisa oo ka haybad yareyn diradii Umar bin Khattab sidii diradii Umar bin Khattab ushi Umar bin Khattab haybada u lahayd ayay haybad u yeelatay gudoomiyaha gobolka ushiisa waa mahadsantahay gudoomiye Umar gudoomiye Yuusuf gudoomiye Yuusuf waa mahadsantahay culimada waa kugu garab taagan tahay waa arkaysaa waa u jeedaa dhinacyiga midigta waa arkaysaa dhinacyiga bidixda dhammaan waa arkaysaa inta iga soo horjeeda waa arkaysaa inta maqal waa inta arkaysaa meediyaha iga fiirsaysa waa arkaysaa inta meediyaha inta furata ila socota intaasoo dhan waa kugu taageersan yihiin waa malaayiin ma aha shaqsi مر الله مركات هوشاس قاد قبنا السنة وحان ديار أنهاي حتى إن أنت نويرتو أنت أدك جاري كرتو ولو أي مركة قاركود حادثة هان أنا عيان لك لك أون لك جاري كرين أنت لو يير أي مركز إنك أنت لا لك لا أي نقنص سيد حالا عضيه كله وكذا ما هذا إلينا هنا وأكو كل صفنا هاي وأكو قرب تاجنا هاي وحان كلنا هاي سيدي ما هو أصحابتي أي نبي تري لو خلت بنا هذا البحر لنقولنه معك حتى أتمدى أن أرد على أنا أنا وأكل أرد على أنا قرب أضوها يستا ومد السومالي أنت حمانت النعب ودين إسلام كجعل وأكو قرب تاجيهين وأكل الشقين عيان أنت دوني سئني فعل كاس ترميان أمت ما تنميان وحان لنا هاي كنقضة كنقضة وحائدن كل عدونتا لربا قاضية لربط قراعتان أذن كفا كننا أوت خبا بعضان أتيكي دونتان وحاد أركي دونتان أداد إسكت دايسان أداد إسكت داي ويسان إذن كو حالكي ناس أجوكتان أي نباتو إلي أمرولك إذن لكو هاي كواسنا بحيا هايين قاركي مدع علماء الصومالية وحانا إيكا ليين تلابدي وقاديم gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqan magaalada Muqdisho Yuusuf Hussein Jimcaale Madale tirada musharaxiinta u taagan xilka duqan magaalada Toronto sii korortay iyadoona sidoo kale ay cabashay qabaan Soomaalida ku nool waddanka Canada faafaynta warkaasi waxa soo jeedinaya Cabdimajiid Weyse Saar waxa sii kordhaya musharaxiinta isu soo taagaya qabashada duqan magaalada Toronto ee dalka Canada xilka dadka reer Toronto oo kuwa Soomaalida ah ay ku jiraan ay dalbanayaan in wax laga qabto arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo sidoo kale guriyeynta oo dhibaato baan ay ku qabaan doorashadan ayaana waxa ay imaaneysaa xilli oo isaasiray duqii hore ee magaalada Toronto ee waddanka Canada Soomaalida halkaas ku nool gaar ahaan magaalada Toronto ayaana aad u dareenaysaa doorashadan maalmihii ama bilihii la soo dhaafay waxa ay ka cabanayeen amni darro isla markaana la dilayay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Canada gaar ahaan magaalada Toronto ee waddankaasi Canada oo ay Soomaali badan ku nool yihiin
قد هان ودك كندا يانا سيوين لغدر اميا اولالاها دورشادة دوغا مجالادة توروتو يدونا مشرحين ترابيه الله ايسكوسو تاگين حل كان سومالي دا يانا غيبكا دادكا سيدة دوغولو سعودت لماركانا إشاكو هيا حالك دورشادة مجالادة تورونتو اي لغدرون يدوغا مجالادة سي يغن الحجاب بادن كقابه إن وحبادن او اي كعامان ايان لغا قبتو wax laga qabtay ilaahay oo ay ka mid yihiin guriyeynta iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Toronto ee waddanka Canada adbu maasiin yahay cabdimajeed oo isaga faafaynta warkaasi soo jeedinay halka warkaasi ka dhigaysanaysan waahiraan weyn markana hadii aynu eegno dibadda sida waxa qiyaajay ra'iisul wasaaraha waddanka Britain iyo sidoo kale qoyskooda ayaa laga soo daad gureeyay dad markaasi ku xannibnaa qayb ka mid ah waddanka Sudan ay sidoo kale ay sheegeen inay sii wadayaan shaqada si markaasi loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta Britain ee ku sugan waddanka Sudan dadka la soo daad gureeyay ayaana sidoo kale la geeyay garoon ka baxsan magaalada Khartoum si ay dalka ay ugu duulaan dagaal xoogan ayaana toddobaadkii hore ka qirxay magaalada Khartoum kaasoo u dhaxeeyay laba ciidan oo iska soo horjeeda wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaana sidoo kale intaas ku direyn dawladda ay dawladdu ay markaas ay ka shaqeynaysaa sidii u xoojin lahayd taageerada caalamiga si markaas loo soo afjaro dhiga daadanaya ee Suudaan oo laga cabsii qabo inuu isku bedelo dagaal sokeeye ee daba dheeraada talaabadan UK ayaa sidoo kale ka dambeysay kadib markii daad gureynta diblomaasiyadda Mareykanka ee aroornimadii hore ay bilaabatay iyadoo sidoo kale dalal badan ay dadaal ugu jiraan inay muwaadiniintooda